السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي ومحمد شمالي وكل نطاق مريكنكا دمان waxaa halkan ka salaamaya TV-ga caalamiga SBTV Journal caalamka meel kasta ka joogtaan. Marka xigtana waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadato TV-ga caalamiga SBTV Journal arrimaha xasaasiga halkan noo soo dhigo ku aadan waddanka Soomaaliya qaas ahaan jubbooyinka iyo shaqooyinka qowmiyadda dadka oo lagu tilmaamo qowmiyadda Soomaali Bantu. Sagaal gobol ayay degaan sidaan ognahay laakiin hogaamiye oo maanta kooxeed ah mise hogaamiye siyaasiyiin ma haysano sidaan ognahay mise sida la tilmaamay mise ummad badan markasta ugu hadashabo taasna waa mid dibdhac ku ah qowmiyadda Soomaali Bantu. tan xigtana waxaan rajeynayaa inaan labi halkii arrimaha xasaasiga halkan la soo dhigo ku aadan maxay haysaa maxay ka qabtaa maxay u midow laayihiin qowmiyadda Soomaali Bantu dhibaatooyinka mise dhaliilaha laga muujinaa maxay yihiin kan maxamed shimaali ahaan kan qowmiyad ahaan waxaan dhaliila aan ka muujinaynaa siyaasiyiinteen marka ugu horeyso siyaasiyiinteena sidaan ognahayba waxaan ognahay siyaasiyiinteen in ay markaasi ay yihiin dad markaasi caada qaadata ah dad markaasi ay yihiin ay ku aadan mise ay ku tiirsan qowmiyad kale mise habiye der iyo daarood sida loo yaqaano ku tiirsan in ay yihiin xataa wadamada horumaray markay joogaan waa laga soo wataa kursi ayaa lagu fadhiisiyaa ay markaasi tilmaam u yihiin in ay qowmiyadda u fadhiyaan laakiin aan qowmiyadda u fadhina ay yihiin caleemisaar taasina waa mid dibdhac ku ah qowmiyadda Soomaali Bantu. tan kalena waxaa leeyahay siyaasiyiinteena in ay markaasi ay u hadleen qowmiyadda Soomaali Bantu waxaa tilmaam ah ay siyaasiyiinteena qowmiyadda Soomaali Bantu misjireen ay u hadleen oo waxaa tilmaam u ah muddo laga joogo 2 bilood waxaa jirto in ay markaasi ciidan isku tilmaamay in ay yihiin mise ay la dagaalayeen al-shabaab ay baxsadeen macawisiley ay baxsadeen ciidankaasina hadeertaan oo shabeelooyinka lagu tilmaamay in ay joogaan markaasi siyaasiyiinta oo ka mid ah habiya oo in ay baarlamaanka ay tageen ay u hadleen ay yiraahdeen dadkaasi oo dagaalka ku qaaday al-shabaab waxaa loo baahan yahay in ay markaasi la hubeeyo sidaan ognahay ummadaas ayaga ah waa la hubeeyey macawisley ereyga dhegeyso wuxuu yahay macawisley dadka yihiin waa naqaanaa macawisley inay maanta la siiyey hub iyo lacag iyo waxtarba la siiyey qof u hadleen waa qof siyaasi ah oo kasoo jeedo qowmiyaddaas mise beeshaas ayada ah kasoo jeedo anaga qowmiyaddeena mise beesha anaga aan kasoo jeedno siyaasiyiinteena maanta qof oo maanta la tilmaami karo oo wax qabatay mise wax dadkeeda u hadasho la dhihi karo ma jiro waxaa noo tilmaam ah in markaasi axmediin la dilay maamo 9 jir ah la dilay oo la kufsaday rag badan la kufsaday dumar badan la kufsaday caruur badan la kufsaday beerartooda la qaatay guryahooda la gubay oo hadeertaan qof siyaasi ah oo Soomaali Bantu kasoo jeedo oo golo baarlamaan ka hadlay inuu jirin sidaan ognahayba kismaayo areeraheeda dhammaan in la gubay oo la soo barkiciyay ummadii oo la soo hadda isku wada joogaan kismaayo wada joogaan xataa ay haysan hooy ay maanta u kooyaan sidaan ognahay muddo laga joogo 10 sano laga joogo raggii iyo dumarkii caruurtii odayaashii aqoon-yahankii laga soo barkiciyay Johar iyo areeraheeda oo hadeertaan ku nool mahadaay elboorka ku nool oo hadda ay ku jiraan kaamam ay ku jiraan oo ilaa hadda siyaasi u hadlay aan jirin sidaan ognahay siyaasi oo aan u hadlin marka iyo areeraheeda dhammaan kismaayo iyo areeraheeda dhammaan oo maanta dad oo soo barkacay guryahooda laga soo barkiciyay oo biyo oo al-shabaab kasoo wada furtay qof aan maanta u hadlin aan loo jeedin siyaasiyiinteen maxay marka siyaasiyiin ay yihiin maxay maanta u taagan yihiin siyaasiyiin maxay maanta namatalan dad maanta namatalan mana karaan dadkaas su-aasha waa maya aad baan ugu xumahay siyaasiyiinteena marka ugu horeyso marka labaad waxaan ka hadlayaa culimadeena sidaan ognahay in ay markaasi maanta wacyigelin ayn haynin maanta qowmiyadda Soomaali Bantu wacyigelin oo markaas loo tilmaami karo oo la dhihi karo wacyigelin ayay sameeyaan mise dad ay wax u qabteen mise dad ayay maanta TV mise ayay ka hadleen media ayay ka hadleen dadkooda ay wacyigelin ahaan ma jiro aad baan ugu xumahay arrimahaas oo dhan aad baan ugu xumahay dhammaan waxaan leeyahay wacyigelintaasi in ay markaas laga qayb qaato waa mid muqadas ah tan saddexaad waxaan leeyahay dhalinyarada maanta wax baratay oo qowmiyadda wax ku baratay dibadda waddanka dibaddiisa wax kusoo bartay maanta oo wax qabad ah mise waxtar ah loo jeedo oo ma jiro waxaan u jeednaa dad badan in laga dooranayo Mareykanka Yurub meel kastaba ahaata laakiin qowmiyadda Soomaali Bantu qof ka mid oo maanta la doortay mise musharax ah aan arkin waa mid dibdhac ku ah qowmiyadda waa saddex markaan usoo tilaabsado dhinaca sida la tilmaamay waxaan qabnaa ugaas waxaan qabnaa suldaan waxaan qabnaa malaa waxaan qabnaa boqoradaas oo maalin kasta la dooranayo sidaas maalin kasta la dooranayo oo ayaga isfilisams ayaga isla riixayo
walaga faa'iideysanayo markastoo meel kasta joogaan laga faa'iideysanayo arrimahaasna waa arrin xasaasi ah oo halkan lagu soo koobi kara dhammaan waxaan leeyahay culummada in ay arrimahan wacyigelin ay bilaabaan siyaasiyiinta in ay u hadlaan dadkaas barakacay kaaman ku wada jiro oo masaakiinta oo maanta lagu tilmaamo qowmiyadda Somalibantu dhammaantoodaba ay ku nool waddanka gudihiisa in ay ku jiraan cabiidsi ay ku jiraan doomeysi ay ku jiraan midabta koor waa arrimahaas oo dhan waxa ka dambeeya waa siyaasiyiinteen oo maanta u taagneen oo aan u hadlaynin dadka ay kasoo jeedaan mise dadka maanta ay matalaan aad baan ugu xumahay dhalinyarada oo ku taxan mise siyaasiyiinta oo ku taxan SBTV journal ku taxan ayaan usoo jeesan siyaasiyiin waxaa loogu baahan yahay in aad soo ka hadashiin SBTV journal qof kastaba TV kastaba siyaasiyiintooda ay ka hadlaan waxaan u jeednaa wax siyaasiyiin aan ka hadlaya inay jireen dhammaan aad baan inii salaamay waxaan leeyahay arrimahan waxaa laga qabta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام